waxaan ka hadlaynaa yaa ladan ka ah baarqabka ah ama u talaya intaana idin weydiin adinka waxaan jeclahay daawadayaasha inaan marka hore aan ku bilaabo bal ra'yigooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah taageere Chelsea ah, waxaan isleeyahay kooxda Chelsea ayaa ka abaan isleeyahay garaasa libaaxa London. Marka insha allah waxayna sababtu tahay garaasa hadii waa koox weyn oo garaasa imika, inkastoo muddooyinka hore dhibaato haysatay, laakiin imika waxaan isleeyahay garaasa libaaxa London waa iyada. Aad baan idin salaamaya Mawlid Xaaji iyo dadyaasha barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وتاجر تشيلسي أوله أنا جا ماشان لبحكة لكن في أرسنال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وندى سلامي سلام كدب مقعيق ومحمود حسين نكون قاعد يفترى الحين جوا ودنك صدف كان جوا هدي أن موضوع عقود قالوا نحن ليه لها أرسنال يو جلسي أو أحد فعوين أرسنال isku mana dhawa jabi uu nigla qaadana Stone Villa way qaaday Marseille way qaatay kulay last season waa dream kartan wixii naadi Arsenal iyo Chelsea inta qofki guulo badan oo naadi waxaan guulo badan waad ogtahan Arsenal iyo Chelsea waxa facwin Arsenal waxa facwin isku mana dhawa in la isla mees dhigo aad baan qalad ugu arkaa waxaan dhihi lahaa London always is red wayay nashoo shirwa qodobkan wax ka dhig raay ka dhibanaysa Mawlid anoo adiga iyo Felix idin ku adkeynaya maadaama Arsenal tahay baytiri waxaan dhahaa Chelsea ayaa ka ah waye ala ku salaamayna waye sunni labadina in sinaya marka intaan daawadayaal kala badan baa soo socday raayigooda horta laba arin aan kala qaadnaa arimaha macnaa laba arin aan kala qaadno waye markaan kala hadlayno Arsenal iyo Chelsea markaan kala hadlayno waxay noqonayaan Arsenal jasad aan kala qaadan kala qaadan horta maxaan ku qiimeynaa local ma ku qiimeynaa ingiriiska ku qiimeynaa mise waxaan ku qiimeynaa macnaha Europe ku qiimeynaa adduunka ku qiimeynaa hadaan ingiriiska ku qiimeynaa tusaale ahaan labaas hadda aan ku qiimeynaa aniga labaas midkood ingiriiska hadaan ku qiimeynaa waxa hadii isku kab okay hadaas ma macnaha rabaa inaan kala qaadan rabaa wax yar oo macnaha si macnaha dadka kula ogaadaan ingiriiska ku qiimeynaa ingiriiska hadaan ku qiimeeyo macnaha magac ahaan iyo sumcad ahaan iyo koobab ahaan waxa macnaha tayal iyo macnaha awood leh Arsenal awood leh sababtan kuleeyahay waxay tahay horyaalo badan ay haysataa marka loo fiiriyo koobab badan ay ka haysataa marka loo fiiriyo Chelsea loo fiiriyo community shell macnaha koob kale yaraada koobab badan ay ka haysataa marka Chelsea loo fiiriyo FA Cup-ka kooxda labaad ugu badan waaye kooxda labaad ugu badan koobka ay noqonaysaa laakiin FA Cup kooxda labaad community shell tan waa kooxda ugu badan koobka ay haysataa markii ugu dambeysay mar dhow labaas community shell tan ugu dambeeyay mar dhow ay qaadan runtii laakiin markaan fiirino adduunka markaan fiirino oo Yurub aan ka hadalno markaan fiirino Chelsea magac ahaan kula jirsa way ogtahay arintan waxay soo bilaabatay 2000 soo bilaabatay ninkii ugu horeeyay koob qaadana wuxuu ahaa qaad iyo 10 sano ay wax koob aray asaa u qaaday Jose Mourinho saddex mar ku xijiyay ka badina Angelotti koob kale u sii qaaday marka saas ay hadron 8 koob ay haysataa wax lamid ah saas ay horyaal ka haysataa marka runtii waxa mudda marka labo laakiin adduunka markaa Chelsea waxay ka mid tahay shanta kooxood ee adduunka exclusive European dhaho oo shan kooxood oo Ingiriiska laba leeg ka akri waa Manchester United iyo Chelsea ka shan kooxood oo koob walba oo laga dhigay koob walba oo Europe laga dhigay ku guuleystay ka mid tahay Ajax oo hal haba Bayern Munich hal haba marka saas iyo Talyaaniga oo macnaha AC Milan iyo AC Milan ka jira Sevilla midkooda labada midkooda taa hadda xusmaal midkooda ka jira marka laakiin Europe markaan ku qiimeyno waxa awood iyo magac iyo sharaf ku leh Chelsea ku leh runtii oo koryaalka markii gudmaysan hadda qaaday koobka Europe macnaha exclusive waxa uu shanta kooxo kaliya macnaha ay leedahay Europe ee koob walba qaadanay Chelsea waay laakiin Ingiriiska hadaan ku qiimeyno Ingiriiska waxay noqonayaan runtii Arsenal Tottenham marka guud ahaan isku fiiriyeen runtii xaaladda hadda ay ku jiraan Chelsea ayaa fiican runtii xaaladda hadda ay ku jiraan Chelsea ayaa fiican meesha ay ku jirtay markaa fiirsa guulaha ay gaartay waxyaabaha ay gaartay dhaqaalaha Arsenal 25 sano markii ugu horeysay horyaalka saygaysa wax dhaqaale ah maalin waxba ma haysato marka Arsenal runtii guuldarooyin badan sanadkan ku dhacay heerka ay tahay marka loo qayfiray marka loo fiiriyo Chelsea ayaa fiican laakiin hadaan qiimeyno 2003 2009 hadaan qiimeyno Chelsea markii kacsan markaas ay sunniyo laakiin aabahay baa geel lahaan jiray dameer baa leeyahay hadda ka roon marka Chelsea hadda fiican waxaas aad sheegaysid Chelsea iyo Arsenal kooxna waxa iskale nin Mareykanka kooxna waxa iskale nin American ayaa iskale garoo qurxin badan bay dhisatay maxaa la yiraahdaa Arsenal lacag way haysataa Chelsea laakiin ninkan lacag buu geliyay waxa sheegtay in intaas horyaal ay qaaday waana kooxda marka laga tagay xitaa Liverpool ma United ka tag 10 sano ugu dambeeyay ma xitaa ka gool ka koob badantaa marka la isku dardaro marka yani taariikhda marka iska dhigno haddeertan yaa wax inoo waxaan wax ku qiimeyn haddeertan soo lama oran kara magaalada waa Blue London
هذه هذا جلسي هذا في عموس كله هذا حلي قام للجو حدا قيمين معناه واحد بحكم قيمين وطريقة أنا في ريان حبي حد حلي للجو أنا في ريان حلي للجو هذه اللي فجلسي هذا في عنصر وتو جلسي وحكى في ريان يقولها إيجارت مجا إيجارت عشان هذا حاول مش كمهس معناه واحد يسكون حاول هريال كهور كم مقيق قيس العقل أنا سنة كان ولي بالعقل أنا كل عدون توح العقل سوم قيل دونا عشان هذا جلسي كلي هذا السجال يتمون مليون هذا سوق شكلي كم كوب قلستي ما جلس عشان يتمون مليون سوق شكوب كلي كانت لبعض إيجا شكلي السجال عشان يتمون مليون سوق شو يرى تن لبعض السجال يتمون مليون هالمرة سوق شكوب كإيقاد مرق محمد هون تدقالات مكلوف يريو هي مكلوف يري العقلان تك واحدة أحسنتها ماله هاد أرسنال كقرار مزدا أرت سود هامتون هي كريستال بالاس هاد كقرار من هذا أرسنال كقرار من هذا نمن كان بحوه هني لق كقرار بنا مرك يرت إني هاد سوق تان ربع مرك وحوي رمت هاد مكلوف يري جلسي عفيا عن أود أهان يلعق أهان إذا قالان يبيارت أهان يسكو إرنان إم على أهان مكلوف يري جلسي هاد في عن وح بقول كي بقول مسكو هاد مكلوف يري لكن تاريخ يمكن وح بلق في يري وح لب تاريخ كليهين لب تاريخ تاريخ في عن تاريخ قلب كان الله فلس هي ما حكوا دفاع دون ارسنال مس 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 روتا كان دون تو حد دون تما يلا لندن وبلو ما هي حقيقه محيط هاي لما ينكر كرو انا قولها انا دوان اي تشيلسي اي ماركتي سو هيسي ان اي ماركتي اينا اينا سوغتن انا حقيقه حقه مركا هدا فيرسيد تشيلسي وحا مودا انا نولشي اني سو بلا 2005 مركو روبن ابراهيموفيتش ويمادي waxay kamid ahayd ayadii Manchester City tiimamkan haday European League qualification ka helaan ee xabadka maaragtay alxamdulillaah ay dhig jireen oo aad iyo aad ugu faraxsanaan jireen ayagii taageerayaashooda meesha waxa diiq ah ay isku heesan jiray Manchester United iyo Arsenal kaliya isku heesan jiray kubbanooniga la daawado inta badan oo la xiseeyo la sugan wuxuu ahaan jiray labadaas koox markay isku soo aado ilaa hadda taageerada adduunka wali Arsenal waa kooxda kaliya ee ayadoo liidato oo booska sagaalada ama tobnaad joogta ay maaragtay adduunka la jecel yahay in la daawado sababtoo ah si kastay u liitaan banooni qurxoon ay soo bandhigaan qofka jooga Japan title in la raayo mararka qaar kood kala jecel ciyaar oo wuxuu rabaa halkaas ay barka in maaragtay la maaweeliyo rabaa ciyaar markii maaweelo laga fiirsana mararka qaar kood ina maaweelada un baa dadka aan ahayn kalaafka dadka taageeraya ayaa raismada title kala jecel laakiin dadka banaanka ka ah oo taageerayaasha banooniga kaliya ah oo football fanska ay ciyaarta la soo bandhigay ka helaan waa sababaha kala hormarinaysa ee Barcelona iyo kalaato iyo ciyaarooda Real Madrid iyo ka dhigaysa qatarta waxay tahay qaabka loo ciyaaro banooniga suudiibka la ciyaaro banooniga difaaca Mourinho kalaato oo soo bandhigay Chelsea ma ka dhigaysa Babylon marka statistics-kada aan laabanaya ina hadda meesha waxaan ka aqrinay 47 iyo 30 weli waxaan moodaa Arsenal oo tabcaana oo maartay koox maartay sabool ah oo maartay nimanka kalaabka iska leh aysan ciyaartoodii loogu talagalay aysan soo gadanayn hadii kala tana xato mushaarkiisa diibayn daraadad aan ban loogu iimaaneynin waxay ka horeysaa 17 title ay still ay ka horeysaa Arsenal ina marka goobi ma liicdo Arsenalna wili ayada ah maartay diiqa ina London kana horeysa Spurs kana horeysa Chelsea 13 league iyo 14 cup oo FA Cup ay raayeen marka taas kaliya qiyaasi kartaa 13 league ay raayeen ay haystaan iyo 14 cup oo FA Cup ay haystaan marka taas ayaa waxay ku tusaysaa 200 million seasonkii horeeyte markay maartay Chelsea oo Lampard liiro orod ay suuqtay oo Mendy soo gaday oo Ziyech soo gaday oo soo gaday Weyn oo soo gaday waxa moodaa 17kii dhamaa waxa laga bedelay ugu yaraan 7 qof oo cusub la keenay oo liirada kuwan naga daasay kuwan ha ciyaaraan Arsenal iyo kooxaha kale ee la midka ahay ma awoodaan inay ahaan 8 qof oo cusub aan keenin karna 300 milyan aan kharash garan karna dukaameysi levelkaas ma gaarsiisna aan go'goosano istaanka ninka iska leh Arsenal wuxuu ka lacag badan yahay ninka iska leh kooxda PSG oo 223 milyan kala soo baxay ninka la yiraahdo keligiis Neymar Chelsea waxay ku soo gaartay lacagtaas waa Ziyech iyo Kai Havertz iyo Chilwell iyo Mendy iyo ninka la yiraahdo wax ciyaartay bay ku soo gaartay lacagtaas way Chelsea waxa tiri lacag kaliya ay ku shaqeystaa iyo lacag baa la galiya laakiin intaara ciyaartayna way iibisay la socon oo lacag ay ka sameysay way ka sameeyaan waxaana yeelaysa oo u keenaysa waxay tahay ah dadka waliba ugu maqan deynta oo tiradooda la xisaabin karin ayaa ka sii darnaa ma ii sheegi kartaa marka Felix hal ciyaartay Arsenal oo 18 milyan laga bixin ma ii sheegi kartaa iyadana Hazard ay 18 milyan ku bixisay Oscar 20 milyan ku bixisay Marota 18 milyan Diego Costa 18 milyan
intaas oo ciyaartay bay iibisay oo lacagtaasna ay ka bixisay oo sii iibisay tabi waxa Arsenal lacagta ugu badan 24 milyan oo maleenaa inuu aha Nicolas Raphaël Bersi marka hadii Arsenal ay kaga fiican tahay koobkina jilsa kaga fiican tahay oo lacag inay gelinayso kooxdi ciyaartayna intay soo saarto ay iibinayso dhalinyarada hadda waa aragtay ciyaartay soo saartay Mansour Mount lix jirba kooxda kaga soo beeray Nicolas yiraahdo Pulisic intay soo saartay iibis waxa u geysay maxaa la oran jiray Borussia Dortmund hadana dib ayuu kaantay Abraham Fiiri waxa fiirisa oo kale Nicolas yiraahdo James waxa kale oo fiirisa ciyaartay badan oo hadda ku jira kooxda ayaa waxa ka soo baxay hoos hadii marka Arsenal koobka Europe looga fiican yahay toobarayaashii ay ciyaartay ilkeen lagu fiican yahay kooxdeena ay u dagaalamayso Europe ay u dagaalamayso adiguna ciyaartada xitaa ay iibinaysaa aysan contribution xitaa uusan joogin kii asoo gadanaysana aaratid inaad 17 milyan ku soo geysid iyo 10 milyan iyo 6 milyan ayaa suuq ku wareegaysid maxaa diida ina ka hartay meesha Felix waxaan qiimeynayaa waxay tahay ina ciyaartayga markii la dhiso oo kooxda wax la raayo qiimihiisa kordhay tii kale ee hadaf fiirisid ina hazado kale ee Jans ee Madrid uga helen ina waa ka shalaayeen waxa badan oo hadda Madrid uu la qabtay ay ka faa'iideen ma jirto mararka qaar kood way jirtaa waxaan xasuustaa Chelsea markay bilaabaysay nin la dhahay Ferron oo Sir Alex Ferguson meel u geeyay qoon way wasaga ku qaldamay oo lacagan magaca madaxay isu galeen ayay ka soo bixiyaan Chelsea oo ay kansadeen waliba ay kansaleen contract-kiisa xataa qofka gadanay ma jirin waxa la yiri gurigaaga iska aad because way awoodeen qofka konton milyan ka soo bixiyaan Chelsea ay dhahan gurigaaga iska aad ma fahan rag kale Karim will PSV ka soo gadeena jira asagoo kale ta gurigaaga iska aad bilowgi waxay qabeen ciyaartoy ay inta keenaan Arjen Robben iyo kala ku jiray hadaan ubigu wayeen gurigaaga iska aad ma ta ka bida Lukaku Fiire kafa De Bruyne Fiire waa ka dhigay waxa ka dhigay waxa uu waxay haysteen hadartan result inay helaan Chelsea manageradoodana waxay ka filayaan hadartan waxay taabsiin ciyaartoodana hadar waxay taabsiin haday isugu lahaayeen ninka loo keefay De Bruyne kal wiilkoodu aha ayaga akadeemigoodu ka soo baxay Rodgers wuxuu hayaa akadeemiga Chelsea ayaga timka ay soo saareen ay ahayn may dulqaadkaas male wayna awoodaan inay dulqaad lahayn sababtoo ah dad diyaarsan oo haddartan title kula reyn kara ay rabaan fiir in the middle of the season lambda ay tuureen because contract-kiisii lacagtiisii way sii kale laakiin fiiris waa ku faa'iideen nin yimid bishii January ayaa intii baxay baa la soo baa halka maxaa la Champions League soo qaaday meesha waxaan ka hadlayna waxay tahay Mikel Arteta oo kooxdi aan 22 sano markii ugu horeysay ka saaray Europa League ayaa jooga Lampardna waa la eriyay iyadoo raba in la keeno cid kale marka yaani kooxda markii hammi leedahay soo si laba oran kara Felix hammi wuxuu la socdaa qarashka waxba hammi ma yeelan kartid haddii fiiri Primark inaa ka adeegatid iyo dukaanka Oxford ugu weynaa ka adeegatid waxa way hammi waa leedahay laakiin tabartaada waxay ku geeyaysaa dukaan kale inaa ama deyn wax ku soo qaadatid ama aad sugtid maradii aad jecleyd inta 700 soo dhimo waxay ku noosha meeshaan ku waxay isugu imaanaysaa dhaqaalaha Arsenal ma haysto dhaqaalo laakiin saasay tahay home and away Chelsea Arsenal uga reysay seasonkan saasay la soo waya daawadayaasha oo wareegana waa ku soo laabanayaa assalamu alaykum wiilal iyo gabdhaba La Liga Spain hadaan Atletico Madrid qaaday Serie A di Talyaaniga hadaan Inter Milan qaaday Premier League League Cup-ki Karamo Cup-ki hadaan Man City isku qaaday Chelsea hadaan qaaday Champions League Ferrari Real hadaan qaaday Europa League dooda taagan ee Arsenal iyo Chelsea ya London kadiiga ama ka barqaba maanta cid sida ta koobki Champions League ayaan London ka adig waa Chelsea waxaan u maleynayaa Arsenal iyo Tottenham iyo kooxo kale oo ama ka hooseeya ama la darajaana sanadka dambe ayaynu halbeey ku sameyn marka doodaydu anigu Chelsea ba London diika ah cidii dood ka qabtaa way ka soo jawaabi kartaa doodu way furan tahay fikirku waa furan yahay dhaliil iyo toosin iyo sax intaba waa la isku leeyahay aflagaadun ba harsan salaam aleykum aku raacsana aflagaado inaan sidaba aan ogoleynba aad oo maasan tahay waa ka mamnuuc platformyadeena anaga Facebook iyo YouTube kaba waaye aan daawadayaashu socod waan ku iman doonaa mar dhow assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa abdigeesi oo fariintan idinka soo diray
magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal mowlid waan ku salaamay adiga iyo akhyaarta kale ee daadihinaysa haddii aan su'aasha jawaabteeda isu dayo keebaa diiqa madiika ah london kooxaha arsenal iyo chelsea aniga waxay ila tahay markay noqoto koobabka gudaha iyo utarintooda waxa diig ka ah oo qoorto laba taaka u leegtahay waa arsenal oo haysata 13 horyaalka ingiriiska 14 FA Cup 16 Community Shield iyo kuwa iyo qaar kale oo badan markay noqoto arrimaha dibadda iyo koobabka Yurub laga keenana waxa diig ama diiqa ah Chelsea sidaas la ajligeed labada kooxood aniga waxay ila tahay hadalkayga biyo dhibcaankii waxay guteen waajibaadkii ka saarnaa caasimada waani ku mahadsan yihiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin aniga labada kooxood ba ixtiraam iyo muxtarim weyn ba u haya labada way sunni waa wareegaya markaan aad iyo mahadsan daawadayaasha sunni man city 2008 wixii ka horeeyay intaan mansuur iibsan waan ogeyn ciyaar kamida middlesbrough ayaa 8-2 ku galacday hatta waxa jirta 12 sano ka hor hadana khaldanayn labadii kun afar meelaha waxa ku ciyaaraysay championship-ka iyo ka ciyaaraysay laakiin lacag baa leeyahay maanta u jeeda heerka u dagaalamayso afar sano waxay qaaday saddex waxay qaaday premier league marka hadii arsenal haddii la soo qaban waayo soo dooga ka sii dhicmayso leeds united waa ogeyd koox qatar ah newcastle koox qatar ah een waxa kale oo ku dari karnaa blackburn premier league qaad ma soo laaban arsenal marka hadba sidii u dhacayso soo baahan in la soo qabto sunni adiya macna mowlid muhajir waxyaabo xaqiiqo ah jiraan horta haday macna door arin ka hadashay haday filiska hadashay markii waxaan raaw macna waxyaabo taariikh markaa taariikh waxna waa taariikh oo wax soo dhacaa waa soo dhici karaan waxa laakiin macna mar walba xaqiiqo hadda horta markaan wax laga hadlay ama guul laga hadlay natiijo laga hadlay maxaa natiijo gaarto oo hadda yaala maxaa hadda qabatay taalmuuta hadda dhaajir waxaan sameeyay garaac jira oo kubad fiican sawir oo kubad fiican macna qofka hadda kubad fiican natiijo ma shaqala boqolaal oo laga kubad fiican yahay oo waxa jira laga natiijo fiican haddana harag mar walba koox fiican waa laga badiyaa macnaha ma ku xirna mar walba in hadda kubad fiican ta abadi karto ma ku xirna arsenal mal isku diidana taariikh ay leedahay magac ay leedahay kubad waa fiican tahay kubad fiican tahay waa ka taageer badan waxa la laakiin natiijo 2005 ka soo bilaaw ilaa hadda macnaha waa laga natiijo fiican yahay hadda marka tusaale ahaan Aston Villa Nottingham oo qaaday horyaalada oo koobka Champions League qaaday oo qatar haajiro Premier League haysi jiray hadda intee ku dambeeyaan meesha ku dambe marka arsenal runtii halka aniga waxa asleey arsenal hadees wax iska bedelin oo aan koox dhaqaale la gelin oo taariikh oo macnaha magac la gelin waxa waa natiijo halka fiiray macnaha lacagta waxa waa loo fangaray waa ogtahay filis wax soo baray dhaqaale macnaha marka investment gelinaysa investment waxa rabaa inaa faa'iido keeshi waa dhawna gabadha barasho kuna soo kala googosanayna okay waxa tiri Chelsea marka waxa la yiraahdaa waxay ku tahay koox weyn Europe championship ka qad laakin Nottingham Forest ayaa qaaday Aston Villa way qaadeen maxaa Champions League ma koox weyn ka dhigi kara mal gelin taas ka inaysku xas lama mal gelin waa iska waa ku kulaysan laakin way haran sababta dhaqaale aan wareen macnaa qof ma ka dhaqaale laakin dooda la haysta Chelsea baa weyn Champions League qaad Champions League qaadtaan kismiya weyna mise koobkan aad haysto 47 ah baa lagu qiimeynaya kooxda Champions League waxa lagu horta macna mar walba weynaan horta macna laba neeba aan weynaan horta banaa kala qaadno weynaanta waa midna aasaaska kooxda iyo soo jiritaanka kooxda midna waxa waaye guulaha ayuu ka gaartay guulaha yurub hadda laga gaaro aan xisaabinayno Chelsea weyn sawto ah Champions League magac u leeyahay yurub waa magac laakiin ha sunniyo ma lagu noqon karaa laakiin ina Champions League qaado koox ma lagu noqon karaa Nottingham Forest ay qaado Serbia ka ciyaarta hadda yartaane macnaha ma ku xid laakiin dhaqaaleyn macnaha waxaan ka hadlaa mowlid laba xabo hortaan kala fahanna macnaha waa ugu noqda kooxin waxa ugu noqonaysaa sababta ugu noqonaysa waxay tahay magaca kooxda u keentay laakiin dhaqaalahaaga waa inaa kooxdii fangareynta aad sii wadaa macnaha dhaqaalaha markaan ka hadlayna waxa waaye marka fangareynta aad sii wadid oo dhaqaalaha investment aad ku sameysay ciyaartay macnaha isma ka wadid kooxdaadu way sii waanaanay laakiin waa u sii waanaa magacyada sii waanaanay guulahan wax walba waxa qofka weynaa guusha weynaysa guul walba oo gaartay magac iyo sharaf ku yeelay taas waa macnaheedu weynaanta laga hadlay mowlid aadiyad abdigeesi wuxuu leeyahay arsenal qadiisi ena waa markii ugu horeysay 25 sano aysan arsenal aysan european ayaara iska qayb gali doonin dambaa ugu jirta ayaarta la ciyaaray qamista ani ma ka helo sawta ah waxay ka reebaysaa inaad booska afraad aadid sawta ah sabtiga ama axada way ka ciyaarka soo qamista la ciyaaray qolada kula ciyaaraysa sabtiga axada waa sukiisa diyaarisa ayo daalana ka maart ku kordhacaysa sidaas daraadeed abdigeesi يا دمشي و ادو وحصلنا احترام وانا احترام بدن انا احترام بدن والله كنت هاي لكن
وكنا صنعنا خميس جمعنا مبلغ ديل جرب وهي أنا بستين أن وحنقلنا مرك قيبي جدا ببرامجك نادي محمد وحات السلام عليكم فلقياش وحنودينا بطريقتك لحق هذاك الدفاع هذاك وير حق انت متك أقول مهم صن كحد كحوج يسون كرتام وريد يسوني سواش يسوي نسيت ولا كاريت تشيلسي أنك بحينا نادي وكسر لابن دونا أنا برمك أن داود ياش أنا فرصة سيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته magacay waa maxaa xuseen oo jooga magaalada hargeysa een hadaan ka qayb qaato barnaamijkaaga mawlidow een anigu waxaan taageeraa marka hore kooxda Chelsea waxaan taageerayay in badan een hadii aan ka qayb qaato een war barnaamijkaaga su'aasha ah een labada kooxeed ee ka dhisan een magaalada London oo ay ka mid tahay Arsenal iyo Chelsea kooxdeba weyn een horta mawlidow dewaan ognahay kooxda weyn لكن marka laga eego in xagam garanaysa in bariyihii dambe iyo garanaysa in awoodaha labada kooxood in waxa hadda imika kooxan weyn aan oran karnaa waa Chelsea sababtoo ah waya waxyaabaha muujinaysa waxa kamida power iyo xoog iyo dhaqaale la gelinayo ayaa keenaysa in maanta ay ka xoog weynato Arsenal laakiin Arsenal oo doosogna waa koox taariikh leh oo ka taariikh weyn kooxda Chelsea laakiin imkan la taagan yahay la waxaan oran karnaa waxa xoog weyn kooxda Chelsea waad mahadsantahay waye aad iyo aad ma santahay aan su'aalahan marka galeyna aan isla magaalada Hargeysa intaana ka bixin aan fiirsho aan daawadaha ugu dambeeya waxaan Saciid Maxamuud oo jooga magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaan ku salaamay Mowrid waxaan taageeraa kooxda Arsenal waxaan weydiinayaa Walaashay Qali Felix oo ku salaamay ka warran kooxda Arsenal xiliyada kooxan ciyaartoy makeen doonta garoonka ciyaartoyna ma ka dir doonta gudaha Emirates ayo su'aasha isku bilow Felis aan waxaan maray Chelsea ka baxayna arintaydii toddobaadka dambe waxaan qabanaynaa dood ku saabsan Liverpool iyo Man United iyo Weyn ayadana waxaan qaban doonaa aan master ku dhidho soo qaban doonaa hadii aleegna laakiin toddobaadka dambe Man United waxaan gali doonaa iyo Liverpool aan Felis ha ana ayartay wala soo wada sawta ah in waa ku qasbanahay ana ayartay waxaan maaragtay Martin Odegaard waxaa laga yaabaa inuu u laabto Madrid taas daraaddeed wiilkan Norwich u ciyaara ayaa maqlay Emma Bundai in maratay 30 milyan Arsenal laga diiday waa garan kartaa ciyaartoyda Premier League dhexdiisa laga gadanayay ayadoo qiimeeda ayaa aad u kordhisay marka waxay ku jiraan gorgortan marka ninkaas ayaan hubaa ninkaasi oo u ciyaara asagana Brighton na waa xaway waa la hadalhaya waxa la leeyahay Arsenal ayaa maratay way diisatay inay soo gataan marka weli lama hubo laakiin sidii la sheegay saddex ciyaartoy ay keenin doonaan number 10 waa keenin doonaan oo maadaama Martin Odegaard uu laabanayo inay booskas ay buuxiyaan waxa kale oo la hadalaya inay keenan booska maragtay right back iyo left back labadaba inay ku qasbeen inay ay keenan marka suuq waa ku jiraan laakiin Arsenal sidii looga bartaba waxa kale oo suurtagal ah inay deyn iyo waxaas ay raadsan ay maartay deyn ay xugo saaran Ancelotti inay dhahan Martin Nodaf sanad kale tahno si joogo oo maartay taasu dagaalamaan laakiin se ma adaan ku diinaya wax ciyaartoy ah oo Arsenal awoodo sababta tabarta laga hadlaa 30 milyan ciyaartoy u qalanto Arsenal keen kara kariya laga hadlaa ciibta halkaas ay ka soo baxaysaa Chelsea Arsenal ayaan isbarbardhigaynay mana awoodan 100 milyan wixii ka badan ee maartay miiska saaran halkaas ayaa ku kala haraaya rag meesha ku kala haraayaan sanad walba waa meeshaas waa ma santa Felix daba gabadhi ma ku jirnaa naadiyo su'aashada qaada sunni qadka dhaxii waxa xogannay ku daamacnaa ma fahmi su'aashan waxa waa yani waxa ka wadaa in kaagu muhiimsan ma difaaca ugu muhiimsan baa u fahmay mise weerarka mise qadka dhaxii difaac ka muhiimsan ee ka wadaa sanad fahmay ma su'aashan taa qadka dhici difaac markii fil horto mar walba waxa isku xiran hadda Chelsea tusaale ahaan Chelsea soo soo qaadana macna ama ama ma aha tusaale soo qaato macna Man City labada kooxood hadda ugu fiican horyaalka oo macna awoodooda leh waxay ka dhisin qadka dhici ka dhisin macna qadkooda dhex marka kubada ay ka dhisan qadkaaga dhici difaac ugu dhicin sababtu qadkaaga dhex u dhisnaada wuxuu macna difaac u yahay weerar difaac u yahay wuxuu u fiican yahay weerarkaaga sababtu weerarkan kubada ay gaarsiinayaan difaacina way ilaalinayaan markii qadka dhex waa waxa ugu muhiimsan ee koox laga dhisaa ugu muhiimsan difaac ma aha inuu xun yahay difaac waa muhiim laftiisa inuu dhisnaado laakiin waxa ugu muhiimsan waxa qadkaaga dhex markuu xoogan yahay
وحي جارسين إسا إن دفاع عن إلاليو وير كهان كبدلا جارسين مركي قد كده حاني فهمتي آد يقول ميمسن دفاع لفتي جسم محمد لكن جلسنا تصارع سقطنا جلس وحي كده سنت دفاع يقدر وحي كده سنتا وير كمد سنة ستة وحي كده سنتا لباها سكده سنتا لباها سكده سنتا وير كود مكده سما أيضا خد واقع مع فير تيجا زوما إيه أسب الكويت مركي أرت إيجورجينو إيه كوفيج إيه ألونس إيه جيمس مركي واد دفاع ولا حرن يقد بحو حرن أو رنت منه في ورنر وير ورنر جول مبرلي وبدمين عادي ما كان في رتم وحم رديان يعني تون قد كده حبسة كبار رديان ورنر مبرلي فين وقول له لكن هارفرد معناه أنت بدل محارة اللي معناها كي هارفرد أنت بدل محارة اللي يمونتي أنت بدل جولش اللي أكو حاجة أنت بدل أكو حاجة جارسية لكن حاجة سنة لما كان قد كده حرة أكو بدي وداي ووداي ووداي وجارسين أيام دفاعين وحرية ما كان جلس يا رنت سقط قدرها إيه ستة ستة وارت وير مبع يعتو وحنا وحي يعتو نن ومبع يعتو وير قد كده حاجة لما قد كده حكي يا ربيس أقول شغلة أيقنا مركب قد حي الدفاع قومي وسمنتي مركب كوحلة قفيريو وحين كوحي رنتا معلنك معلنك كوحي رنتا وحلبة وحاسوة معلنك معلنك مركب معلن في عن وقد كوحد يقانا قا كلوك اللي بسي يعتد قا كلوح شيء يقانا تاسعني وفهمتي مهمية ويا ربنا كدر صدو حياتي مودن بيسو جامبيوز ليغا ماشي وباب جورديولا كوخل دماء وحي أهيد إنو قد كده حابة وكسارب ودمعي إنو جلسي ويرارو كانت ايا اوراي جامبيوس ليج تشيلسي صوتا تشيلسي وير بدل هل جول كليير دليان او باهنين نير وا لغا جوجي marka ninka dhexdaas ka dhaxa ka ciyaaraya wuxuu hortaagan yahay oo asagu difaac u sii yahay afar dadan bil gol keeperka marka miin waxa ahad ka dhaxay sunu soo sheegaba qad ka dhaxay waa meesha looga raayay oo uu kaanta uga raayay manchester city oo taatikadii uu tuushaal uu la yimaaday pep guardiola meesha dishay taasay soota حسابته بأنه وير تشيلسي قد كيس الدحابة كم أص من أصبح حسابته؟ وأي كيا بين قامها تاجيا؟ نعم. أيه أد يأد يأد بدو بحسنتهم أن ضد أد أبسلوت ل حيسلا بيهيد يعني فلس فرح أد يلا بيكون ما دعينا هيا ولكن سنين أد يلا بحسنتهم لو رياش قيمة هي شرفت لهنا أد يأد بحسيهم todobaadka dib ayaa insha Allah ta'ala inoo ballamaha iyo dood kale oo xiisada gar ahaan Man United iyo Liverpool yaa weyn ayaa ayagu naftigooda ka hadli doonaa